halkan oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah kii hore wuxuu ahaa shirkii jaamacadda carabta ee degdeg ahaa ee uu isugu yeeray boqor salmaan bin cabdulcasiis shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda waxaana laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray baaqa maka kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha ururka iskaashiga islaamka ku midaysan waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto.